بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري واذا ولا الله يال حدا يجي دان ومجاهد قراد محمد اوزن كلاسو هلا يهل كيسيري ولا الله يال دور قضب او مهمة ايان اسبب تاقيا سوري واذا ان سيدا يدبوحان هاي برافسور ديغا علم علم يحاسن مدى أما أراجي سمكة إلى دريغة أي راعي أن دريغة ويهي حداد شامع عدى يدا كغالين شبيسو أما أدبقى يغا تشوقتو وحد كنت أغوصة إساء الميحاس تأراجي سمكة أي هبين شاركة شحاقة حدان أيان هبين دارود عدو لقد أهدر نوغا ورحم أيان هبين نعي قرحات اسبقى شنو شيق أيان هبين هبش على غيبك مذو فقش النوش هيجيان يا هاد بشارك أي حرين كويهي يا الميحاس تعيات كقل إن شبيني سهداد إذا عدا إذا لتشوكتو وحن والله يا الكوسي صعون إن الدريقي أن إنه كتو سيني دد كان يا إنه عيال عيهين يا هاد بقيت كيسكتو سيان كويهي أيا إنه إذا نكور رمينا سودا وهذا والله يا إن وايد السلام دمنتين ميلا تشوفتان به اذا عدى ينوشر قريه او سوفر او قريه او ظلم بين الرد قال لما انها هيام بين النهي ومدي نيول ربان لا يسكر مايو وحافظ يدو كفا إذا يستو أو يدو سيدا عوان تينورا دغانتو أيين ورديكا إنا أما قاد إلهي حقي سآخرية دون خير بين الرجينينا وهي أمديني أيين كلبت بادنينا والله إن أنا وحبيت نكسر الصبناين أنت إن عدو جيجا مسنا ريرش عجحاقو لكن هو حنديدة يا كلية إن ذيك يدري سكين الله يسكوكين كريو أما الله يسكوكين دميو ونن أراجي السماء ومسكينة ولرها عن شري وأدعوتك وجود يغضي ونوع عن فكره أدو سو تاجن وفكره إنه كعقل بدن يهي وفكره أوكم قريو كلية بان ماش أوفرية ولا ليا الأفر قدوبة يا سدول تاجية مدوا صور كافيس البوتان إما أنت اللد اللي وريتشين أيو إحافظ كوسا دول قرطي أدير والله هو عاري دونا حتى يسقى أو نول أو أندي مانين أو وليبة تهلكم شوقة أي لوغني بقول كيلومترين أو تشرتو أي كوسا دول قرطين والله هو عاري دونا وحافظ يا جرو ونوعين واخرين وحي اوجد صور كان اي لما يريسنا يا غربها هي سبب تكوك اللي بتيح حافظ ايان سكن دول تاجية قلب كان لبعض وصور هذا حالا يا يقصوا الدرين اي بريح بالشدة وريكشين يون ايو عندو القضب كورا ايو قلب كان صدحاد ورورادي ما انتحاد لي وعن سدول تاجي دونو قلب كافراد سنعجو حافظي أي دجال كربتو هي سببها كوك اللي في الدجال كن دونيش ديسة سود وادو ولا ليال أويك شر قريه أذايك ساعة قبيلي كرّاج مايو ويا وابلا حجمد وحار لعاد واب مرنيهي قلب يلا بان رنايا وحنوسو قات ساعة قبيلي بان كوه رينايا ما أنت وحرها ما أنت وحرها حبر شعره كان حكي سبعده بركة كتبه وأركي دونتا بريحة بلشد عياك وأركي دونتا نساق وصيد عليه وما أنت حتى أنه سوتا كان بوسيدان يقول إيه لو كشار وحنكور إني أوشي حشاق وحبكا مقرين ليو قل حكي سنميدا وحبكا مقرين ليو وحنا أتكور رمي سو وحبكا مقرين أدارو كما قرانا إنا ساعة قبيليو أدارو عيدا تهي منقان أدارو ودور رغام يبان كواركا حبيب بشار حنان يبان كواركا سودو عبد القني الروبلو وأيام كواركا رودة تكار واقو سلامي محمد سليمان تويل واقو سلامي تايجر ميريا واقو سلامي رودة تكار ورقة شير كريا ويا أنا مسحي كتاب نو ماي أرد سكمر إن واحد ذي شيء يا ساعة قبيلي واحد ليه أدارو واحد كوه الله يسوي بري بري عليه ده يفر يلا بعدك ساعة وانكوتشي ده أدوك ساعة قبيلي بعد تاي
وريجين سنبات هاي مرك هذه لا ذي قال حاجز ما هبلش على دبرك كتشبيجي وين كفهم يا مسكح هذا في الدريح كتشلة وين كفهم يا سيد هذا تكي جو عرقته وين كفهم يا ساعة جميلة وعند الله الله يسوع هذا كوينا تريرك يا سيد أوهم قريش ساق اللي جودنا هرت وقدر هبلش على كل عي وهذا كوينهم قريش السنتك هذا ساعة جميلة والله راعي جري والله ده حار كذا اللي قوش دي جري وإذا الله إذا تايا قرنا ينن وهبش حشحاقي لحقنا هيا إن الجريحة سيو هرش حشحاقيو مر بدي حرادو أنا جو هرت قدر نقول عيوان واركا عند الله الله يسنو عنو بير لحوسان السنة يا أتلا ذي بتالباس كنت قال قرنا دخري دينا وان قرنا يا وحابد إذا خبر شعره وردتك يجا وحيا أنه هنونين كرنو وأنه هنونين هنا إيش هم عدن السودة يينا يكغلين شبيان لكن ساعة قبيلي وحن ليه هنا ديرو عيدا تايكو قران مينو إسكردك مقعيدا غير شحاق إيا قل حاتسيو حبرت عليو أوهين تنيو تارو كان أنا دقونات كور رميسيو وردتك أنا نقايس نقان أديرو دوحة قبل الله دادوير راعوكو مقران هني ساعة قبيلي إساقا إنت أسانك قلتك إياه قولوا بيالله بين دار الحساس جو قرين وحنا رنا يا صور هذا حلا لا يقول صدري حلا يا ناس كبر الله بصور كبير شيء عندنا من صدقة وحيقولوا القرادي بقى كل فلان في صور رأي برا برشاد وريتشنا يوم بقى كل صدري يسقون مهد علي يبانك وعم يقول محل قرالك وعم يقول صدر ورثة وحيقول يسكت داين هذا روان شرفية وعي حقات كسوق هذا بقى كل صور كوان ويدي وحيقول هون كيف البنك صور حقاله waxaan ku dhigay tii soo waanu ka baarnay waaniga leefka soo galay waaniga wadi sidaa ii leeftaan sidaa aniga ii dhunkataan sidaa iga dhigana dulmigiina raali ka ahay yaa idin diray inaad sawirkayga soo qaadataan yaa leef leefka idin diray way ka saareen hoonkay balki daqiiqad ka dib aanu ka yeegnay way ka saareen heer bay marayay saacadinta boqolaal la soo qoreen oo ilaahdeen dadan loo baahnaayeen baa naga dhixraay iyagoo hadda halkay inoodayga weynaa ka hor yimi قلوبك كلام فوق بصدق وحوا السداد السودان كجودة هبرتشعرو سودان عبد الله سودان علي سودان موسى وعن وحن وحبك أوجين وشرف يا كرام النجم مدن وعن لف لف كين يني كذي نوشيد وشيدن سداد تريد يا عبد الله يري رصودن عندك تان سودان كيجا ومعارض يا محافظ با سودان رؤى قلوب كانوا وان فوق بصدق ولي والله إسقاط استقلوب كان سودان كا سوي كنا هالكبير وريتشين يين يا قال دفاع قرن بوها سودانكو سودان كيجا ماسكري بوها taasina waa ay dabdarro iyo gunnimar heer ka yaga lagu la kacayo oo suldaanka yaga iyo anagay xafadisintu hal suldaano yaga akumay soo darin way yahay sawirada dadka la soo ururiyay baanu baadna ayaanu anaga khuburaa baadna dhamaantood waa dadkii kulbahanta cadawga ku sheegi jiray oo haddana ay Soomaaliland la rabaan dhulkiisi ee ku sheegi jiray argagixisada oo haddana ay dhulkoodii rabaan dadka ay caan jireen waa dadka la saanood ila buhole ila ya baran ila ya ergaabada jooga weey dadka ay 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 jireen dadkan ee ay imanka sawiradan ay ugu soo dareen u qaybinayaan weeyahay ilo sheer garay walaalayaal oo lixdina boqol dhoodhoow isdaafiya dadkan ay degan koodi rabaan waa dadka faqarta ku sheegayaan waa dadka cadawga ku sheegayaan waa dadka argagixisada ku sheegayaan haddana qof kasto caayay waxay siinayaan sawir bay ku soo gasho u sameeyaan kayga soo kala sida ay leefayaan iyabay waalan yiin dulkoodi bay rabaan haddana wuxuu ku sheegayaa argagixisada waa yahay wariya nacdal iyo nacdal ku keenay awraal yahay hada nacdashu waa qalad isaaq markuu dawladdi siyaad ku horiyay ila hawaag wulay khalad buu tirsada cidan boo qasabtay ma jirin wali bartii bay taagan yihiin dhulbahanta iyo waxay caga ku jiitaan dowl maamulkii muuse daacuun bay ka hor yimaadeen oo walba wayn oo golaayeen tii siilaan iyo tii igaal iyo tii riyaaleba way joogeen adeer maamulka muuse daacuun iyo dhaqankiisay diideen adeer way dagaalameen ilaahay baa guushii raaciyey annagu maanu raacin dhulkoodii bay joogeen taakada buudharkayn bay soo galeen walaalayaal ka durka baan u leenahay buudharkayn iskaga durka yaa la isu kaayo toosini waa yahay dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa sabab aad argagixisa ugu sheegto sabab aad faqasho ugu sheegto sabab aad cadow noogu sheegto nin gurigiisii jooga oo aan sooba dhaafin oo aanu darisnahay oo inaan yaab tagiinahay oo aad dadkayaga kaar uga dhigato si aad u dulmarto idinkuna uga dhigataan muddo kordhin garxajisna aad ugu la dagaalanta doorashada u tahay dagaal baa lagu jiraa waanu idin jeednaa waanu idinka horeynaa waa yahay dadkay sawirada kurtaa soo siiya waa dadkii dhammaantood dhulbahanta aflagaadeen jiray
دمان تودو فيرسو وادادك عايدة إهبلا يرير إيا تيريدة إيا دادك إسكا غير المسؤول كأه أدوكو دادك عايدة لتاقناوي إيه وايي ولما شخصياتك أولا صاحبة ونايبادن كودة سيدة عادي كأه شرب يا كرامي يقمدين لكن halka sultan abdullahi sultan ali ku soo darsaday sultanki habar jeclo waxay ka turjumaysaa qadarta halka lala gaaray habar jeclo ee ay la marayaan hal sultan oo markaan doonay cid arintan alifday wallahi oo billahi oo tallahi waa afar inaan oo fikridan lahayd oo muusaade dhow u yahay ayaa arintan keentay oo samaysatay oo iska dhigaya si ay u helaan dad u sii niikiya oo dhulbahantiyaad gagixiso ku sii sheega oo markan xajis la caaya oo mar habar jeclada qayb ka mida la caaya oo noocaan u sii fikira oo niikiyayaala si ay u helaan waa afar qof oo odayga muuse daacuunadee dhow u yahay maaha habar wal maaha sacad muuse maaha gasiya waa sagxadda ayaa alifay yidhi noo sameeya qof kasta oo maalin beesha muuse soo hadal qaaday ama yidhi warbari waxaa loo qabto igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi waa laga tuura soo dhegaysay inankaan saaka bogayga soo dhigayey ee reer daahir waxay ku yidhaahdeen xaafadda umaad niikin jirin oo igu dhaartay oo ilaahay igu ogyahay wuxuu yidhi wallaahi billaahi tallaahi waan qalala markaan idhi xaafadda wax leh xaafadda aaba muuse umaad niikin jirin horta dadka sawirada la siinayaa waa dadka noocaasa ka warran nimanka meesha ay ugu soo darsaday aniga sababta ii siiyeen aan idiin sheego inkastaanaan jeclayn inaan isbaaniyo horta way iga tuureen honka ibalka way iga tuureen horyaal markaan diiday idhi naadalgaysa ay ugu soo darsateen anigu ma dulmi falaanahay anigu dulmigaan diidanahay waryaan idiin sheego wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa baqdin ay idaacadda ka qabaan baqdin ayay ii leefleefayeen wax kale maaha dadkay wataan soo eega dullaysan soo eega adigu dadkay wataan wax u qaybiyeen saddex meelood laba meelood garanba mayno meelay xitaa ku difaaceen qodobka kale ma arkayseen mid golaha baarlamaanka la hor keenay oo afartan kun oo dollar u qornay soomaali ahayn garanku difaacay sawirkiisa kuma jiro wax waay waxyaabaha sawirada lagu jeedinayay ka mid taha ee lagaga jeedinayo indhaha dadka meesha ku sawirani waa dadkii aan shaahi jirin ee qadayn jirin ee heego ama xaafadu niikadeeda ka dhex aragtay kii afartanka kun loo qoray ee isla xaafadda ahaa kuma jiro sawirada waa waxyaabaha ay ku jeedinayaan dadkan masaakiinta iyagiina sawiro qalalan bay u dhiibeen anigana baqdin ay iga qabaan igu soo darsadeen war maana idiin niikiyey war anigu xisaabaan sidaa war anigu dulmi baan ka dagaalamayaa war waydinkan igu soo darsaday war ma aqaan sida loo sameeyo war igu wallaahi idinkaa ii keenay idinkaa markii dambena ka tuuray kaa dibiin dhashay waana markaan beerka idinkaga laaday adeer gacaliye sawir baan idinku leefleefa sawir baan dulmiga ku xambaara sawir baan dhulbahantay ku sheegaa agagixiso sawir baan dhulbahantay dariskayga ku aflagaadeeya sawir baanu dadka iyaga isku seegnaa sawir baan dhiigga habar jeclyo dhulbahantay isku dhameeyaa oo idhaha waa lay sharfa waa isbahannay waxaan u sheegayaa dadka doonaya inay raagiisamka iyo dulmi ku noosha inay dhaqanadooda fahmeen fadlan idaacaddan ha ka maqnaanin haddaad doonaysa inaad ka qalin jabiso dhaqanada uraagiisamka ama dadka aynaan isku dhaqanka ahayn haddaad doonaysa inaad dhaqanadooda ka qalin jabiso annagaa taakataaka kuu taabsiinayna waayahay dadka sawirada gurtaa loo sameeyey kii afartanka kun loo qorayay kuma jiro waayo waa dadka indhaha laga jeedinayo kii baran lacagta loogu qoray oo islaantii hudheelada lahayda iyo sacan gabiilay kuma jireen saca gabiilay oo laga reebay oo miisaaniyadda ku jiray oo indhaha dadka laga jeedinaya saakulaa maxaana loogu soo dari waay hadal baa layidhi sidii mid cabanaya igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi afar qof oo xaafadda oday muusaabaa soo qorqortay say u sii niikiyaan oo isu dhahdaan sawirada waa laydin sharfay war maxaa kii afartanka kun loogu soo dari waay war maxaa salaadiyiintii beesha loogu soo dari waay war maxaa suldaanka habar jeclo idinku raray war suldaanka iyagu maaskari buu noqday war suldaanka iyagu anu suldaan iyo mucaarad iyo muxaafidba waa u suldaan may sheegi kartaan sababta waanu idiin sheegnaa waanu idin aragnaa anigu ama goojiya ama ha goojinina anigu beerkaan idinkaga laaday beerkaadee
ayaa imaad soo weydiin oo igala maatashan sawirkayga iska soo dhex dhigatay dumar iyo caruur aad iska soo dhex dhigatay adeer sharaf dhacbaan u arkay dulinimo inaad dad dulmi falayaal ay soo dhex dhigto waliba dadka badankoodu sharaf bay gudayn waayo wadadan luuqa saaxiibku wada nahay waxna aan ii geysan war dadkaas warradooda la sitay kunta la xaqiiqay maayo waayo waa shakhsiyaad aanu saaxiib nahay badankooda luuqaan wada joognaa oo deeru qofka kuma habayama markuu yiraahdo anigu saasan u hadlayaa waxna walaal iska daawaa dulmiye walaal ka daawaa dariskeenni markuu diido waan iskaga tagaa lacagna kuma lihi taal gaasan kaga tagaya horta sawirada waxa soo alifay afar qof oo oday muuse adeer dhow u yahay igu walaahi igu billaahi igu tallaahi maaha ciise muuse maaha habara washa sare maaha sacad muusa sare waa afar qof oo muuse adeer dhow u yahay waxaana lagaga jeedinayay dad iska dhan oo miisaaniyadda ku jiray oo ninkii afarta ka kun loo qoray ku jiro oo aan sawirkiisa ku jirin xitaa halkan oo saca gabiile ku jiro oo magaalo gursan gelin dego loogu qoray miisaaniyadda iyo gabadhii hudheelka ahayd ee soo sheegay sharaf iyo karaamo iga mudanta waa waxyaabaha noocan waxa socda waayahay annaheega waxay ii leefleefaysaa baqdin ay iga baqayso wax kale dee kuma sheegi karo war anigu xaqaan sheegay dulmigiina ma rabo idinma dulmiyayo xaqa uun baan sheegay ma xaqa ha sheegin baa ii leefleefaysaa iyo tagaquska aan idinku ahay dariiqyadiina baliisiga sheergareya lixiina boqol iyo kontonkiinaas baliisiga sheergareya oo idaacadda isgarab taaga qodobkaana halkaasaan kaga tegaya dadka la soo qortayna waa dadka dhulbahantaaga gixisada ku sheega ee haddana dhulkooda somaliland ku sheegaya ee dhulbahanta cadowga ku sheega ee haddana dhulkooda somaliland ku sheegaya dee dhulbahanta dhammeeya oo xaaqa xaaqoo dibadna dhulkooda qaata yaale argagixisu ku sheegaya dadkii leesacarood iyo buhood la degera faqash buu ku sheegaya dad soo duulay buu ku sheegaya haddana dhulkoodii buu rabaa waryaa dowladdii milatariga ahayd xoog ilaahayd baa yaa saq ka horyimi ilaahay waatuu ina guuleeyey teenni yaraydna dhulbahantaa ka hor yimi waa ina diideen ilaah waa guuleeyey dulmi bay tirsanayeen qandaraasiyo sheerar buu ka doonay adeer daacun waataynu daawanaynay war naga garbaxa bay yidhaahdeen waatay socon weyday ila jabuutaa waa hadlay waatii la dhagaysan waayey horaa loo soconaya waataa tiraaheen idinkoo ordayo faraqa soo tiiriyey faraqa idinkoo soo tiiriyey ayaad oog yacaynabaysa soo taagtay markaa markay maraysaa taan habar jeclaynu ku dagaalgala haddaba habar jeelo biliisiga sheergare haddaad muwaadin tahay iga sheergare oo aad inuun dulmiga ka dagaalamaysa iga sheergare waayo taga qusbaan ku ahay dhaqanada wareegiisimka wallaahi billaahi tallaahi ismalihi qof somalilan jooga ama reer somalilana dhaqanada ummadda kaaga horreeyay ismalihi waayo brofesor baan ku ah weliba intaanu soo wada shaqaynaynay ma galo waayo dhaqan maaha inaad dadka markaad soo wada shaqayseen dhaqanadoodii aad gasho laakiin hadda iyo waxa idiin muuqda baan fasilaa laakiin markaanu soo wada shaqaynayo wixiina dhex maray weligay kama sheekaynayo kamana sheekayn waayo waxaad noqonaysaa qof mar haddaad dadkaad soo wada shaqayseen waxaa ku wada shaqayseen aad gasho waa idabdarro laakiin dulmigaanu dulqaadan waay waxa socda baanu dulqaadan waay habeenkii jaamac kadiyo la dilay baan wallaahi banaanka istaago billaahi banaanka istaag aadhi warde waxna waa isirsafayn warde waxna waa qawaacib habar jeclo u hadhaya warde waxna waa dariska yagii warde waxna waa dulmi hadda weliba aanu aaminsanaa jaamac kadiye inaan ciidamada somalilan dilin haddana waxaan ideyn adar waxaan waa dulmi waan kala saari waayey ciddishii arrintana aad baan uga boodi habeenkaasaan go-aan qaato idaacaddayda isa saaray dhowr jeer horena waan idiin sheegay waayahay waxaan se idiin fasilayaa hadba ilmayaxaasta ay soo istaamaan waa wraagiisimka ayaan idiin fasilayaa dulmi kuma haysto iyaga dulmi lama rabo wallaahi bay iga toobillaahi bay iga tootallaahi bay iga tahay in sacad muuse la dulmiye ma ogoli in ciise muuse la dulmiye ma ogoli in reer samatar la dulmiye ma ogoli laakiin adeer kooxda la joogtay isu aragtay inay dowladnimada iyagu leeyihiin isu aragtay annagu inaanu daayeer nahay isu aragtay inay dadka ka caqli badan yihiin ilmayaxaasta inoo qubaya sawiradii saraakiishayada ay mishimeen tuurta ku sita adeer gacaliyo taasaan idinka warramaya taasaan idiin dhigayaa jaamacad baana soo dhowaada iga sheergareeya 700 oo idaacaddana falowda wada taabsaya nin kastaanay u falow garaysnayno waayahay ninka la yidhaahdo horta taa halkaas aynu kaga tegaynaa waxaan galayaa sawirka maya sawirka intaanan gelin iyo ilmayaxaasta gabowday ee ku duugan waxaan galayaa ururadii maanta hadlay ururada maanta hadlay waa laba mid
ان والله بمد